kulankan oo limudaha magaalada Cape Town uga socday wax garad iyo aqoonyahanno ka tirsan jaaliyada Soomaalida ee ka soo jeeda gobolada Koonfurta iyo bartamaha dhulka Soomaaliya isla markaana ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa habeenkii xalay ah waxaa loo qabtay xaflad lagu soo gabagabeeyay oo ka dhacday hotelka Cape Townian goobta lagu talagalay xafladda waxaa soo xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada iyo nabadoonno ka socday beelaha deegaan Koonfurta iyo bartamaha dhulka Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay waxaana ujeedadu ahayd in maamul mideeya ay halkaasii ku doortaan madax kala duwan iyo marti sharafka halka qudbadaha kala duwan ka jeediyay ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda kulamada noocan ah ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed hadii midnimada la wada qaatana ay tahay mid si wadajir ah looga faa'iideysan karo noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno halkan oo aan kulankaynii iyo dadaalkii aan muddo ku soo jirnay insha allahu maanta aan rajeynayno inaan ku soo gabangabayno wiilasha dhallinyarta duqoyda gabdhaha iyo culamudiinka dhammaan waad ku mahadsan tihiin soo xaadiritaankiina aad naga aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan kulankan horta markii ugu horreysa waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliya hadda shaqada wadaa waa taageeraynaa weliba waxaan sii taageeraynaa safaaradda Soomaaliya hadda iyadana shaqada wada waxaan taageeraynaa cid kasta horumar nuuc kasta uu noqdo la timaado ama wadana waa taageeraynaa waxaan kasoo horjeednaa cid kasta dabindaabin nuuc kasta ha noqoto wada bulshadeenna ama bulshada Soomaaliyeed ku wadana waa kasoo horjeednaa nuuci doonta noqoto marka waxaan leenahay waa arrinku dayasho mudan waxaan leenahay jaaliyada kale ama dadyoga kalena inay ku daydaan halkan laga sii wado wax walba wanaagun halka uu ka bilowdo wanaag yolba u socdee sidaan loo sii wado way wanaagsan tahay oo allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan yacni in waxa wanaagga laisu kaalmaysto aan xumaanna laisu kaalmaysanin waxaa kaloo rabaa inaan mid baraarujiyo dadka qaarkood waxay u fahmayaan marka kulamadan oo kale laysu yimaado xataa rag culimaha qaarkood aan ka dhadhansaday hadda ka horna aan kuwada hadalnay waxay ku leeyihiin waxaa meesha imaanaysaa qabyaalad iyo balaayaa ku gelaysa qofku inuu dadkiisa la hadlo ayagu ka mid yahay wixii wanaagu yaqaana u sheego wixii xumaanoo u muuqda ka reebo xaq bay ugu leeyihiin qaraabadiisu qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha shirka oo in muddo ah soo waday hawshan oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya baahida keentay in xilligan ay soo agaasimaan shir noocan oo kale ah waxaa ilaahay mahadiis ah arrintii qabanqaabadii beel beeha soomaaliyeed ka mid ah isu keenisteeda iyo midaynta taladeeda aan muddo soo wadnay ilaahay baa ku mahadsan inaan ku guulaysanay baa arrin ilaahay lagu mahadiyo ah haddana loo doortay maamul cusub isagana waxaan rajaynayaa insha allah inuu western cape soomaalida ku nool maamulka cusubna sida uu midayn lahaa uu isaguna maaragtay dadaal dheeri a u geli doono annaguna sidaan shaqada usoo wadnay ayaan waxaan ballan qaadaynaa insha allah inaan wixii karaankaya aanan ka daba dhigi doonin ka muradhelino beelaha soomaaliyeed beel ka mid inaan midayno waan ku midayno wax walba oo shaqsi ku culus inayse kaashadaan alxamdulilah waan ku guulaysanay maanta waxaa caawa meesha lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen guddoomiye ku-xigeenkaasoo ah kuwa ka samatabixi doono beelaha doortay wax kasta oo qof culays ku noqon kara inta uu socday shirkan waxaa doorasho loo galay cidda qabanaysa hoggaanka jaaliyadda beelaha kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha dhulka soomaaliya ee ku nool magaalada Cape Town waxaana loo doortay inuu xilka qabto yuusuf cumar iyadoo sidoo kalena guddoomiye iyo afhayeen halkaasi lagu doortay xaqiiqatan wax aad iyo aad u wanaagsan waaye inaan aayahayna ka hadalno hadaayay na waan ka dhawaajiyay haddana waan ku celinayaa waxaad moodaa hadaayay iyo hadda inaan hadaaya farxad badnay ma aqaano maa mas-uuliyadda ma sheegi karo laakiin insha allahu waxaan isu wada dardaarmaynaa ma ahan inaan kaligii wax qaban karo waxaa muhiim ah dhibka aan ku jirno qof kasta way og tahay raggii arrintan soo abaabulay oo fikirka iska lahay waan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba laakiin waxaa lagama maarmaan ah in aadan u arkinina
إن شهري أيضا ماتي سكستوا عتي كل كان أوقاتي ساعد بدن أيام ركي دمبي وحو كسو إلا ذي جو عدو ولكن عبد الله محمد أمين عبد الله قرشة تلفيش كقرن كسمال يا نقال ذا كابتن ودن كسود أفريقيا.